arkaa sida qaas ahaan anaga waan fiirinay wax dan inay noogu jirin aan aragnay waayo sharci bedelkii waxaan horaan u maleynaynay haansheegu ka soo bilaawday in arrimaha wadani ah lagu maamuli rabo laakiin waxaa loo bedelay markii dambe in kursi lagu qaybsado un kulli Kenyaanka iyo Soomaalida waa ka warqabtiin reportka suuqa u imaade oo hata in lasku qalaafay oo la dhahay midkii la launch gareeyay iyo midkii kale hata way kala yihiin BBI1, BBI2, BBI3 waa lagu wareersan yahay hadda ka noola keenay hata naftiisa inuu kii u dambe noqon doono hata war kama hayno marka anaga marka waxaan leena meeshan waxa maanta ka dhacay wax ma aha dadweynaha rabitaankooda matalayo arrin xasuuq bay iska ahayd oo nagula qasbay tir ahaan markaan idin xisaabo ijaara constituency 4 worldwide 2 way diidanayeen faafi constituency 5 way 5 way diidanayeen balanbala 5 way 3 baa diidanayeen lagdheera 3 baa diidanayeen dhaadhaab 3 baa diidanayeen marka isku darto tiradaas oo dhan 16 ay ku imaane iyo intii la soo doorteena waa 16 iga ka gooso 14 anaga ka badan oo 2 qof dheer marka saas ay tiradii nimankii gabdhihii nominatedkii iyo wiilashii nominatedka ahaayeen ayagana waxay ahayd in ma aragtay loo caga jugleeyo waraaqo loo soo qoro oo la dhaho sidii xisbiga rabada sameeyeen waan siin waa shaqada niga la qaaday xilka niga la qaaday marka saasaa jirtay laakiin annaga mabda'a aan wadanno waxaa way on iniga aan idinku matalayna meeshaas hadiiba dan noogu jirin oo kursi qaybsi ay ahayd arrinta BBI oo dhan ay ku soo aroorsatay hulluuq hadii kursi la siin waayo maxaa dan noogu jira habasweyn hadii kursi la siin waayo maxaa dan noogu jira marka waxaa kale oo meeshan ka sheegi hadii la rabo sinaan iyo cadaalad iyo maamul kenyaannimo ah oo wadaninimo ah meeshan aan matalo hulluuqa ward hadda hal iskuul ayaa class 8 kaliya ka samayn karaa horaanna waxay ahaayeen 5 way baabeen iskuuladii hore waxay u baabeen madaxweyne ay dooranayeen dowlad ay ka mid ahaayeen dowlad ay matalayeen marka waxay noqotay Nairobi oo jid wada qabto isbitaalo qabto oo u baahneen in loo kordhiyo kuraasi 12 kursi la siiyo hulluuqa isbitaal la'aan oo jid la'aan hadii la leeyahay constituency-gan aan kordhin hayno waxaan rabnaa inuu dad horumar u keeno meeshan liidato oo dambeyso ma wax loo taro waxa kale oo sheegi dad baa leeyahay waxaa noola kordhin hayaa rasilmaalkeen haasano oo hadda 7 billion wax ku qabsan la'dahaa macalimiin ku qori la dhakhtariin ku qori la isbitaalaha ka dumeen hataa haddii 3 billion lagugu daro maxay kugu tari waa shay ma aragtay aan caqligal ahayn marka waxaa loo baahan yahay si tartiib ah in sharci bedelkan looga fiirsado waa mid la isku xasuuqahayo oo dad yar shaqsi dan ku wato marka waxaan u maleeyaa dadweynihii Kenya iyo qaasatan Soomaali gobolka ay degan yihiin fikradooda iyo doodooda iyo caqligooda annagoo matalayno aan arrintan ku diidnay waxaanan ahayn egi la xisaabo 26 iyo 24 aan kale ahayn laakiin xasuuqa lagula sameeyey hataa sharciga wuxuu ogol yahay nimanka media iyo wariyaha inay soo galaan meesha waa loo diiday waxaa la qarsanay saakay markaan soo toosnay xalay inba hort message noola soo diray oo nala leh imaada baarlamaanka igala baahan yahay baarlamaanka dastuurkiisa iyo jadwalkiisa waxay ahayd inuu bilaawdo 8 saac iyo bar laakiin waxaa la dhahay magacaan ku helne ma aha yacni mabda aan fiiriya dhegaysta magacaan ku helne aan ka gaarsiino 24 county oo la rabo laakiin maanta anoo faraxsan 25 county aan noqonay 24 noolama baahneen hataa haddaan diidno iyo haddaan marinaba 24 aan naga hormarisay aan naga hormartay 24 lagu xiray waxa kale hadda aan mariso wax dan ka geli malaho 24 marka waxaa la rabay in degdegaas loo keeno in 24 laga gaarsiiyo oo ruux magac ku helo shaq war magac shaqsi uu hele maxay u tari hulluuqo iyo banaaney iyo balaanbala iyo daanyeere oo biyo la'aan ah maanta abaaraha joogaan hadda hulluuqo 20 beri aan dowladda daba orday oon ka baryahay biyoole in la geeyo iyo haamo biyo loogu shubo nimanka jeeska caawinayaan biyo meel loogu shubo lalay haamaa meeshan yaallaan gaari saliid lagu qaado ilaahay baa iga sarreeya ayaa la waayey 20 beri aan sugay oo ilaahay sug marka waxay ku tusini arrintan in loogala jeedo un magac inuu qof ku raadsado un shaqsi loogu daneeyo laakiin alxamdulilah khayaanadii wateen ayagana way la gadoontay 24 hore laga rabay way ka hor dhacday waxay tari male hadday ku darsamaan iyo haddii kaleba marka waxaan leena kurayaa maoniga soo socdo kuraha codka oo soo socdo noo baan isla leena diyaar baa idinkuna waana idin taageereyna insha allahu